marka gobolka nabad gelyo xumaan waxa ka abuurayo dad aanan dan kale aanan ka lahayn damacoodaasi wada aan ku sheegay marka anaga dadka qasqa ee laga yimid ee wada ee dhibka ma artay ee ku soo kordhiyay magaalada culayska ka baayan leena iyo dhibka iyo dadka ummada isma naceebe haysna absiinina marka ummada isma diidane idinka isu diidina nin dan laho haddaad dan siyaasadeed iyo dan dhaqaale iyo dan ujeeda badan kale adiga aad leedahay bliis damacaaga ha ku deeqo bay isku waabacsan tahay gobolka shabeellaha hoose horta wuxuu ka kooban yahay 8 degmo waana gobol gobollada soomaaliyeed kuwa ugu barwaaqaysan dhinac kasta marka loo fiiriyo wuxuu leeyahay bad waxaa mara webiga shabeelle wuxuu haystaa istaraatiijiyad muqdisho oo caasimadii ah gobolku xeeran waay isaga iyo shabeellaha dhexna markii hore laysku oran jiray iyo xamar banaadir gobolka haddii wax soo saarkiisa nabad iyo horumar uu isku heli lahaa wuxuu noqon lahaa waxa afka carabiga lagu yihaahdo salatulghada ama bread basket magartay dambiisha ee laga quudiyo maaragtay nidaamka soomaaliya iska dhaafe bariga africa laakiin gobolka tacadiyo fara badan ayaa waxay dabagal ama isdabagaleen tan iyo isticmaarkii ilaa yowmana hada laajli nicmada eeba ku manaystay wuxuuna noqday maraq meel hadda ee inta lasoo dhigay ee qof weliba uu la ordaayo si allaale si uu asaga ugu kuto waxa uu wato inuu u noqdo maaragtay victim koob rootiyo wataa inuu ku kutuurabaa koo canjeero wataa inuu ku kutuurabaa koo sabaayadu wataa inuu ku daartuurabaa koo muufu wataa inuu ku jajabsaduu rabaa maraqa marka waxa waaye siraac daakhili waxa la yihahda loolan siyaasadeed amniyeed dhaqan dhaqaale bulshadeed wixii oo dhan ayuu gobolka wuxuu u yahay daxiya ama victim oo maanta ee isaga dadkii ku noolaa ee u badnaa dad beeraley ah oo nabad ku nool ah oo dowlad jacaylka ka badbadatay runtii aadna isticmaarkii dadkii la dagaalamay gobollada soomaaliyeed marka la fiiriyo iyo xisbigii s o l xataa meeshii kasoo curday ee ay ku jiraan xubno fara badan ee lahaa mudnaan gaara in la siiyo in maanta uu la daalaa dhacayo dagaalo sokeeya iyo horumar la-aan oo aadan arkaynin maanta wax afka englishka lagu yihahdo sustainable development ama atanmiya almustadama carabiga ama mashaariic wax ku ool ah ee aanan ka soconin horeyna looga fulinin dhul boob maalin walba halis iyo dagaalo iyo mashaakil taagan ayay waxay u noqotay marka waxa waaye dhibaatada marka haysato waa taas waayahay dagaaladan dadka waxay isku haystaan marka la eego oo kale ama baaris lagu sameeyo xitaa ma ahan wax weyn oo dad bini aadamaha isku laygi karaan oo islaamaha wada dhashay soomaali wada ah yaa waaye gacanta ku jirta oo dheeriga ah ee dadkan iska horkeynaysa iyadoo la og yahay inay ku kala mashquulsan yihiin noloshooda kale ee xoolo dhaqashada ama beeraha ama ganacsiga wixii lamidka ah waa maxay waxa isku diraya dadka ee sida birqabatada kale isugu soo jiidaya dad sabab u ah arrimaha aan soo sheegay ee dhammaan waxa ay gobolkaasi ay ka rabaan ay tahay waxa la yihaahdo selfish interest ma gartiya damac maaragtay ama ha noqdo mid ku dhisan damac bulshadeed ama ha ku dhisnaado damac siyaasadeed ama ha ku dhisnaado damac dhaqaale oo shakhsiyadeed ama waxaad doontad u bixi mar weliba siraaca ka taagan iyo loolanka ee dadka ilaan dadku ma ogtahay siyaasado ayaa wejiyo fara badan oo maaratay ayaa keenayo haddii dadka ay ku midaysan yihiin gobolka mabda-iyan iyo qadiyad ahaan si loo kala furfuro waxaa laysku dayayaa in la isticmaalo xataa maaragtay qaacidadii oo isticmaarka divide and rule qeyb iyo xukun gobolka waa gobolkii maanta ee jujuma iyo sablaale iyo kurtumwari markii dadkii soomaaliyeed ee abaarihii maaratay ee dabadheer ee xilligii kacaanka loo soo raray koonfurta laba degmo maanta oo ayaga cirka marayaan dadkii martigeliyay ahaayeen dad naceeb ku abuuran maaha dadkan waa dad wada noolaan kara ee ummadda soomaaliyeed badi maanta gobolka isdiwaajiyo fara badan uu leeyahay oo dad
oo aan isdiidanayn oo walaal ahaa ee warigooda soo dhaqmi jiray oo qaarkood ayaa kasoo gali jiray xataa kuraasta oo dowladnimada kaliya oo xisbi iyo siyaasadeed oo ay murashaxiin intay ka noqdaan inaba ha iskaga jirto oo maartay ilaa halgamayaashii bay maartay ee dad kasoo jeedo ma gartay 15 gaari baa ka timid markii lagu dagaalamay halkan ee maartay ee dhagax tuur iyo sida uu raggii ee Israa'iilka ee annaga aabayaasheen aan Israa'iil ahayn وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول أنا أقول لك أن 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 أنا أقول ولا لانت هاي مقرتي مركز قبل كان نبت قرية حمد روحة كأبو ريو بدا عنا دن كلا عنا كلا هين طمع وضع سيوالا كوشاقي مركز برواقضو اي هاي قبل كا يبل شد أصل كا ديغان كو أهضبنا بدا درتد ايا الله اللي بحتينا سومالي محي ايد سومالي محي ايد وبرواقضة سوما ايو نمعادة ايد بسي خيرات كاس أسينا قبل كا خيرات كاس وقاضي مقرتي يا تبتي واي مركز موقع جغرافي ده قبلات سومالي ورنو اسكو حيرا يادين عن وأفهم سامع وأجيب ورا في كلي عاصمة ما دي يدري عكس عريه وياي نب قابك نبض هذا أنا ما أنت واقع يعني ما أنت دت كيسي ولا صوب بحنا ولا بري حتى لا صوب حنا ولا سمع يستي إن جي أو يو ما راه ما أنت بركة عياش أتقال كيسي دت كي وحصو صار كأي الك وها ولا قيبينا يا مارتي قمنا بلغة كيني روشك وقتها سيدا نبض لوجا دلين كرا قبلك يسوع تعالى هوشاس نمد waxaa looga dhalin kara dadka isma diidan ee gobolka Shabeellaha Hoose dadka isu diidan ee laga qabto haya dadkaasi waa dad nabadeed dadka nabad geliyada xumaada ay ayaga ka dhaxwada oo interest kooda oo gaarka ee gobolkaasi u tagaya in laga qabto haya si gobolkaasna Soomaaliyo dhan ee asaga u deeqo in looga fikiro si national interest ah ee gobolka wax soo saarkiisa iyo dadka ku nool ay u arkaan dawladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed mid ay ayaga ay ku faani karaan khayraadkiisana ay ayaga maartay ay ka bogan karaan ee laakiin sida hadda ay wax looga raadiyo ama lagu la dhaqmo ilaahay ku dhaarshay isbaarooyinka yaalo maanta waxay sababeen digirta ay ka soo go'da Shabeellaha Hoose iyo digirta Mombasa laga keeno digirta Mombasa laga keenaa raqiis ah way directly dayarad soo raacaysa cargo la soo saaraya suuqay tayaysa tii ayada maanta ee janaal ama ee walaweyn ama ee baraw laga soo qaado inta isbaara ay soo marayso ayaa waxay noqonaysa mid sicirka maanta ee ayada ay ku qaaloobayaan ilaan meel kasta isbaara taalo lacag baa looga qaadaya gaariga marka asaga yaanyada iyo wixii saarna mar marka qaar waxaad arkaysaa ayagoo ku bololay ee lagu hayo meel maaragtay oo ayay oo maaragtay oo isbaara ah yacni dhibaatooyinka loo geysanayo waxaas oo dhan marka markii dadkii beeralayda ee masaakiinta ay ka haraan wax soo saarkii iyo dhibaatadu markaa saameynaysa ummadda Soomaaliyeed maanta ka war haddaan xamar oo dhanba aanan la keenin lima dhanaan ama yaanyo la keenin ama ansalaato la keenin ama moos la keenin ama wixii kasoo baxay ee maaragtay galleydii moordidii digirtii bocorkii waxaas oo dhan kulli maxamar ayada maaragtay ee nolosha ay soo haysa xamar xamar waxay ku nooshahay waa goboladan ma garta ayaga Soomaaliyeed waxa ka yimaada ee kasoo go'a way kow ay ka yihiin maaragtay kuwa hir shabeelle iyo kuwa maaragtay ee koonfur galbeed yah waa garta baaqada nabadeed muxuu yahay ee dagaal beledyadan oo aanay ku koobeen aaga walaweyn iyo yaqbirweyne oo kale oo dhinac kale marka la eego number konton ee dadkii beeralayda dagaal lagu furay ilaa iyo qoryooley ku dagaalamayaan dad aanay ku yugu dagaalina walaalo ahaa meelo kale oo badan sidaas oo kale isla Shabeellada Hoose xalka gobolka muxuu yahay iyo isbaarooyinka marka lagu daro very sorry horta waxaan walaweyn horta magaalada anay aan ku dhashay ee anay aan aadka maanta u tahay masqatu ra'si meeshii anay aan maanta xudunteeda ku duugnayd ee aan aad uga xumaan wax ka dhacayo haddaan in yar iyada aan kuaga faalayo horta walaweyn waxaa loogu bixiyay waa caanaha badnaantooda أنا بدن واي ون أفكر رأي ماي واي وأنا لو يقال ما ون هي بريد وينا دافيد نوع الأورنجري وعرض السنت أو ما أعرف إيش قدر بريد وجد هذا تكتب عيد ده يعني وحوي وذهبي عيد نظيف كم بربيها عم كارك أي جل جدود من الساس وقرح بدن وعرض يعني لو كان سواح لا ده ذهب ميا مقرتيه يعني وحوي عرضها سن
iyo magaaladaasi oo caana badan oo xoolaha iyo wax soo saarka ay ku ahayd siyaasad ahaan marka aan kuwa faa'iideeyo waa magaaladii codkii tirada ee ayada ugu badnayd ee referendumkii xamar caasimad inay noqoto ee codkeeda laga keenay waa xataa walaalaheena reer waqooyi ay u dhahayaan hargeysa iyo inta kale maanta goboladaasi somaliland ilaahaygii wan la weyn webiga ku furo wasiiru daakhiliyaha wax saasa ay uga jaalin ka you know, intaas waxa waaye oo ay u yaqaanaan koonfur oo dhan wan la weyn ya yacni waa magaaladii referendum ee tartankii hargeysa iyo muqdisho ee loo wada galay caasimada midii laga dhigi lahaa ee ayada codka faraha badan ee inta wan la weyn ee codeysa ee ka badan la yiri ma artay horta magaalada waa magaaladaas waa magaalo dad fara badan oo soomaaliyeed nabad ugu noola meelaha maanta ee isdilaya ee laleeyahay walaweyn shanta caleemood iyo gaaljeel soomaha dadka hadaan afka ku ballaarino dad nadiif ah oo gaaljecel ah oo aan la heli karin oo shaksi shaksi maanta hadaan waan usheega aan idhaahdo iyo dadkii deegaanka waxay ahaayeen dad wada ceesho milix ah dad is wada dhexgalay caanaha iyo xoolaha waxaa keenaya maadaama xoolo dhaqata ee reer gura ay yihiin maaratay gaaljecelku badarkaasi magaalada iyagana ay qaadanayeen iyo wixii ay uga baahan yihiin ganacsi waxaa dhex maraayay oo kulli ani abahay ganacsato ah you know, dadka deegaanka gabdhaha markii ayaga caanahood ay shubtaan si nabad ah ayay suruw banaanka ciyaar la yiraahdo ayay wada ciyaari jireen ya oo ayaga oo faraxsan ayay magaalada ka hoyan jireen kuwa qaarkoodan ee ayagana ee geela iyo xoolaha ee ayagana suuqooda markay imaan ay ka adeegtaan ayagana saar intay banaanka u baxaan ayay dheelayaan ma gartay annagoo dhan cayaartaas oo maaratay oo saarkaas iyo maaratay iyo maaratay iyo suruugaasi ayaa hablaha iyo wiilasha dhalinyarada annaga yaryar maaratay meeshaas waxaan ahayn galabtii baashaalkooda in maaratay laiskugu tegi jiray xoolaha eeyaga maaratay nimanka xoola dhaqata iskama daa dadka deegaanka ah kuwada kale ee xeela dhoqotada ee cilogoof iyo cilobiyoole iyo kanaherig iyo ayan dhulkaasi ee fog ay ka imaanayaan waxay ahaayeen dad xoolahoodii markii ay biyaha ay cabbaan ayagoo faraxsan oo surowgooda dheelayo ayagoo gabdhaha ee maaratay markii laga yimaado ee ayagana ay ciyaarayaan maaratay saarkooda you know, xaqiiqatan yacni xataa anaga mirihii ayaga annaga aan ka xifdino ayaan waxaan ku ciyaari jirnay ya masalan surowga waxa qamaarleydu qeer male umbowguudkay ku qeelshaan ugl saddexda ciyaar la yihahdo oo qurux badan ya ma garta ya qabyo kale ma qayliyo hablaha surowga markaas waxay kuleeda hablahayaaleyo gurgurin anaaka gabyaa gadaashooda markaasi uli xataa seerjito ayaa waxay ahayd markaasi madaxa ayaa lagu siday balidoogle ay marka ay soo degeen oo ciidamadii darab iyo ciidamadii cirka iyo ciidamadii maaragtay maxaa la oran jiray gantaalaha ee maaratay difaaca cirka yacni magaalo aad oo maaratay balidoogleen ugu sii shidantay ayay ahayd xaafad dhan waxaa jirtay oo la dhihi jiray bula gaal jecel markii dambada bandar jadiid isu bedeshay ya oo oday maanta ee caana ee waliweyn in laga wada yaqaano oday baalabarow la yihaahdo kulli dadka leegana ay ahaayeen qaarkooda aabbayiyo waxay isku ahaayeen isku xisbi dadkii sidaasi u macaanaa ee isjeclaa ee wanaagga iyo walaaltinimada ee ka wada dhexaysay guurka ka dhexeeyey ee nolosha wadaagayay oo ayagoo isjecel oo wada ciyaarayay oo dhinac weliba oo ayaga ee ahaa dad iska heshada hal mara waxaa la keenay colaad oo ayaga inay isdilaan waa markii 91 ayada ee maaratay arrimahan ay yimaadeen jabhadihii waddanka ay soo galeen qolo guuraysi kusoo kordarsantay oo balaayo iyo mushkilad oo dadkii isnaceeb iyo waxaan loo joogin magaalo waxay ahayd hawiye ahow daarood ahow dir ahow digiri mariflo ahow beesha sharaad ahow reer daafeed waa laisla wadadhahay daafeedow waxaad arkaysaa nin u dhashay puntland oo daafeedow la yihahdo waxaad arkaysaa nin u dhashay maaratay maaratay nin mudulad u dhashay oo maanta oday xaji gaca la dhihi jiray dad yani dad dhaqan ma gartay dad galmudug ee kasoo jeeda oo maaratay deegaankaasi oo ayaga oo aan laga ahayn yacni kulli dad waxay iska dhaaf wax dadka kale ee somaliland dhalinyaro ee maashakii yacni dad magaalada soo xiisay ahayd leegadan maanta ee hadda ee qaska iyo mushkilada laga sheegayo waa loo dalxiistaday caana cadida loogu tagay markii dambena gabdhahaba markii lasoo cagaaran laga yimaado ayaa isku soo mehersanayeen dir weynena tabtaasay ahayd goormaa qaskan iyo fidnadan iyo mushkiladan waa after 1991
marka anaga dadka qasbka ayaa la yimid ee wada ee dibka ma artay ee ku soo kordhiyay magaalada culayska ka baayan leena iyo dibka iyo dadka umada isma naceebe haysna absiinina magar umada isma diidane idinka isu diidina nin dan laho haddaad dan siyaasadeed iyo dan dhaqaale iyo dan ujeeda badan kale adiga aada leedahay bliis damacaaga ha ku deeqo laakiin umadan dad walaal ah waaye waxaan dhihi lahaa nabaddu naas la nuugay waaye sida loo yirayba sida ayaga ay yihiin ummadda soomaaliyeed ee ay ugu ooman tahay nabadda ayay iyagana ugu baahan yihiin dowladda dhexe iyo dowladda koonfur galbeed hadda ayaga nidaam ahna ay ka tirsan yihiin iyo dadka deegaankaba halaga wada shaqeeya nabaddan leeyahay rofesor maxamed cumar dalxa aada baad u mahadsantahay sida wacan ee waraysiga nagu ajiibtay